halkan waa biyihii dubaar ee ay berberi ka cabaysay ilaa taariikhdii tukulka. biyahani ma aha kuwa mashiin soo tuura u baahan ee waa kuwa cuf isjiidadka dhulka ku shaqaynaya. waa 13 ceel bay ka kooban yihiin 20 mikayn joogna ee dubaar tukribaana asaasi ah hurraantoodii. markaad guudkeeda halkan u taagan u baxdo waddanka oo dhammina wuu ku muuqanayaa gidaarkeedina waa kaas oo daldaloolkii difaaca kaga jiri jiray waa taas oo qoryaha ka ridi jiray. halkani waa dubaar oo ah halka ay berberi ka hesho biyaha. biyaha ay magaalada ay hesho ayaa mug iyo tayo ahaanba sare u kacay markii ay taliska turkidu dubaar ay ka soo saareen biyo macaan. waxyaabaha sida gaarka ku xiise gelinaya marka aad goobtan aad ku sugan tahay waa in beebabkii biyaha turkidu geliyey ay yihiin kuwa ilaa hadda shaqaynaya oo bulshadu deegaanku isticmaalaan. ducaale waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaanka kuwaasoo taariikhda ururiya. waxa uu iga warramay sheekooyinkii iyo taariikhda soo jireenka ee goobtan uu ka hayo kuwaasoo qaarkood isaguna uu ka dhaxlay awowyaashiisii hore. halkani waa biyihii dubaar ee ay berberi ka cabaysay ilaa taariikhdii tukulka. waxaanu taagannahay iminka waa santaraalkii ay biyuhii isugu imanayeen markay ceelasha ka soo baxaan. waa qaybtii dhuuntii weyneyd ee imanaysa magaalada berbera ceelashii tukulka biyihii ka soo baxayay baanu dul taagannahay. waana goob taariikhiya oo la daa magaalada berbera markii la asaasay iyo biyaha dubar waa isku qarnay. haddii beedno qaybaha dambena aasaarihiisii weli maanaan gaadhin waanu si tegaynaa. halka beebkii tukriga qayb ka mida biyuhu way maraan alaankan aynu joogno laba dhuumood baa ka soo baxa magaalada dubaar. mid waa la bedelay midina waa caadigii tukriga uu kaga tegay bay u maraan iminka. waana taariikh dheer beebkaasu alaankaa biyaha uu wadaa meel meel laga bedelay way jirtaa laakiin badideeda waa tukrigii. biyahani ma aha kuwa mashiin soo tuura u baahan ee waa kuwa cuf isjiidadka dhulka ku shaqaynaya. ugu dambeyntina waxaa magaalada soo gaarsiinaya beebab waaweyn oo ay ka mid yihiin kuwii xilligii turkida la dhigay. xasan cali ibraahim waxa uu sharaxaad dheeriya ka bixinayaa biyaha dubaar inta qaybood ay yihiin iyo taariikhda fog ee ay ku leeyihiin bulshada magaalada berbera. ceelasha dubaar waa 13 ceel bay ka kooban yihiin 20 mikayn joogna ee dubaar tukribaana asaasi ah hurraantoodii berigii ugu horreysay ingiriisna wuu uga dambeeyey. dabeedna ceelashu waa laba dhuumood ayaa magaalada soo gala berbera. labadaa dhuumood midna qaybina waa tukriga qaybina waa ingiriis saasay berbera ku tukaan oo shantaraal bay halkaa ku leeyihiin hore shantaraaladaasi ka baxaan ma garata. marka ceelashani waa ceelal ilaa ceelo garaafitiya weeyaan oo ila ka soo baxa ceelal mashiinna wadaan maaha iyo bamtoona waa ilaahay biyo berbera uu ku galadaystay weeyaanoo soconayo durdura oo dhuumaha labada dhuumoodaan sheegay raacaya oo berbera toos u tegaya ma garato. marka ceelashu waa kuwa aragtaan waa ceelasha xaggaa kalena waxa ku yaalla 7 ceel oo kale oo iyana garaafitigaas waa iyana durdurkaasa oo qayb xaggaasa kaga soo dara. marka meeshan 3 qaybood baa iskaga horreysay qayb waa cabaasiintii qayb waa tugrigii ingiriis baana ugu dambeeyey markii meesha rebuilding gareeyo ceelala ku kordhiyey oo meesha hagaajiyey. difaacu waa waxyaabaha u buddhiga ah dowladaha si ay iskaga caabin karaan khataraha amniga uga iman kara dowlado kale. halkan aad arkayso waa goobtii difaaca ee turkidu ku lahayd magaalada berbera ee somaliland. marka aad soo istaagto goobtan waxaad markiiba dareemaysaa inay tahay goob difaac marka loo eego halka ay ku taalo. juqraafi ahaan waa bar aada uga sarreysa magaalada inteeda kale, taas oo sahlaysa in ciidanku dusha kala socdo dhaqdhaqaaq kasta oo afarta jiho uga iman kara.
القضيه تكرجا أما صدارتي تلس كهيد اللي جاي لانجي وكاي لانجي ربيها دوبار وحنا تاجن هاي مك على القضي دارتا هيد أو كاي لانجي ربيها كده أركيدنا وقاسو دلدلال كي ودفاع كجيري كجيري واتاسو قريها كريدي كجيري وأنا دارتي وكاي لانجي ربيها دوبار ويني aan gidaarka ku wareegsanina waa gidaarkii daldalool buulayo daldaloolka wuxuu ugu tala galay uu ka shiishi jiray qorya wixii soo galay aaga biyaha deeb markaa soo hujumadi ayuu halka ka difaaci jiray aan markaad guudka halkaan taagan u baxdo wadankoo dhamina uu ku muuqanaya waxa kugu soo socda iyo waxa kaasi socda intaba wadarkaysaa